haa waan hadlayaa programkan furi doonaa insha allah kulligiin insha allah markaad soo gashaan walaalayaal noo sheer gareeya caa waxaan u baahanaa dad badan inayna daawadaan waxaan ka hadli doonaa sida aad la socotaan baraha bulshada iyo dhammaan wararka iyo fariimaha naga soo gaaraya xasuuqa kasocda dowlad deegaanka soomaalida oo ormada ay ku wado marka arintaas ma rabaa inaan caawa hadduu ilaahay aan ka hadlo weliba aan faahfaahin ka bixin doona insha allah anigoo wax badan idinka sheegi doonaa sababta ka dambeysa soomaalida in la xasuuqo iyo yaa dadka ka dambeeya ayaan si toosa insha allah idinla wadaagi doona hadduu ilaahay nafta igu daayo marka insha allah waxaan ku codsanayaa qof kasta oo halkan soo gala oo i daawan doona macluumaadka aan maxaa la idinla wadaagi doona idin sheegi doona qof kasta macluumaadkaas inay la wadaagtaan saaxiibadiina kale soomaali oo dhanna ay gaarsiisaan waa fariin deg deg ah oo iga timid shacabka soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka soomaalida iyo xasuuqa ba-an maxaa la sida bini aadamtinimada ka baxsan loogu geysanayo dadka soomaaliyeed ee halkaas degan arrintaas maan rabaa caawa si qodob dheer inaan ugu hadlo anigoo wax badan oon ka ogaa idinla wadaagi doono anigoo luuqadda maxaa dhahay labada luuqadood oo deegaankaas looga hadlo wax badan ka aqaano oo maxaa dhahay si fiican ula socday guwaabada iyo dagaalka soomaalida lagula jiro iyo halka yacni dagaalkaas lagula jiro dadka soomaaliyeed uu gaarsiisan yahay oo aanan ahayn mid ku kooban keli deegaanka soomaalida uun ahayn laakiin mid soomaali oo dhan lagula jiro yahay marka insha allah waxaan ka codsanayaa dad badan baa beejka iigu jiro oo la garaysan yahay dadkiinaas kulligood inkastoo waqti dambe aan joogno haddana sidaas tahay waxaan aaminsanaa dad aada u badan inay daawan karaan inaydu la wadaagtaan saaxiibadiin runtii waan iska seexan karay laakiin wadnaha maxaa ladhahay waxaan la seexan waayey murugo iyo calool xumo i haysa darteed raalli ahaada dad baa messenjerka marka hore waxaad inaan messenjerka dileed gareeyo markaan soo gelay aad baan uga xumahay marka halkaas inaan aad ahayd marka kulligiin soo dhawaada barnaamijkan hala ishaar gareeyo odan oramo waa cadow marka annagana soomaali haddaan nahay innaga isku mashquulsan intaa innaga isku mashquulsanin innaga iscunayni innaga isku mashquulsanin maanta waxay maraysaa annaga in nala dhameeyo maanta annaga in nala dhameeyo intii nala kala qaybiyey qolaba qolo lagu sii jeediyey maanta waxaan maraynaa oromo inay dhul ballaar samaysato oo yidhaahdaan jigjiga annaga iskale hargeysan annaga iskale wax kale iska daayay video ay isu dirayaan iyaga dhexdooda isku direen ani aan daawaday fiiri luuqadooda markii la hadla annaga iskale bay dhahayn jigjiga hargeysa annaga iskale halkaas bay maanta oromo maraysaa dagaalkeeda marka programku si toosaan u furi doonaa kulligii waxaan ka codsanayaa intiina daawanaysa inaydu gruubyada ku sheergareysaan bejijka aydu ku sheergareysaan kulligiin maxaa laha videogan iyaga wuxuushtahana aanu sii gaarsiino saaxiibayaal arrintaas si qodo dheer baan ugu hadli doonaa caawa ma ahan oo keliya adinku waxaa laga yaabaa videoyasha idin soo gaarayo oo oramadu isku dirayso social media lasoo gaa dad badan oo idinka idin ka mid a waxaa laga yaa luuqadda inayn waxba ka garanayn luuqadda oramada ama luuqadda xabashiga laakiin maanta walaalayaal brogaraamka toos baanu furi doonaa maanta halkay oramo gaadhsiisan tahay ma ahan meel aynu inagu ka fikirayno wallaahi ma ahan meela gaadhsiisan kare ma ahan waxaa la xasuuqay dhammaan dadkii ku dhex noolaa oo soomaalidaa la xasuuqay nagliga sabi hantidoodaa la billaqaysay qaar horaa loo soo barakiciyey ya baabili ood ogeydeen deegaan soomaaliyeed oo ismaamul soomaaliyeed inay ahaydeen xaddeertaan waxay noqotay ma garanaysaa in laga barakiciyo dadkii deganaa bala fiirsa marka waxaan u baahannaa kulligiin videoga gruubyadaha lagu sheergareeyo fariintan tadaata dadka deegaanka soomaalida ku sugan bay iga soo gaadhay dhallinyaradii iyo maxaa laha dadkii annaga halkaas gaadhsiina maanta madaxweynaha dowlad deegaanka maalintii shacabka dadkii shacabka oo hubka hadduuna ka qaadi lahayn maanta way iska celilaayeen annaga maanta inaan cadow hoos fadhiisano oo maxaa ladhahay maanta dadkeeni la gumaado qori iyo mindi iyo maangad iyo gudin lagu laayo feeri annaga isgeyn ma fahamtay madaxweynaha dowlad deegaanka maanta kama hadli kara arrintaas sababtu nugu hadli kara waxaan ahayn asagaa dagaal ku furanya annagaa dagaal ku furnay innagoo soomaaliyeed dagaalaan ku furnay dab baan ku shidnay ma fahamtay nin dab ku shidan yahay lagana sarreeyo oo dowladdii federaalka kore ay ka sarreyso maanta kama hadli karo xaaladda ka taagan deegaanka marka biliis waxaan ka codsanaa dadka halkan qosolka kusoo qoraya iga dhaafaan waan dhibsanayaa biliis dadka qosolka soo qoraya waxaan arrintan serious waaye
qosolka dadka meesha ku soo qoray codsi way aniga xaqiiqeyim dadka halkan qosol ku soo qoray walaalayaal dadka la leenay waa dadkiini waa shacabkiini waa dad Soomaaliyeed in kullu qada waxay taagan yihiin maanta aniga video hadda aan daawanayo oo mooyaale laga soo duubay waxay oromo ku hadlaysay dhahayeen aan Soomaali waa Soomaali wax naga qusay bay dhahayeen kilalka shanaad iyo dawlad deegaan wax naga qusay ma jirto Soomaali Soomaali ayaga iyagu dhahay ana daawanay Soomaali waa Soomaali waxay u tageen meeshii jinacsani bay tageen oo jigjiga dowladkeeda jinaya nimanka la ilaa jaarsada oo oromoobay Soomaalida oromoowday waxay dhahayn video hadda mar dhawta la soo dhaweeyay kabahan ku socono kale had yani waxa tihiin kabahan ku socono maanta dagaalkaas aad dowlad Soomaalida ay ku la jirtaan hadaan idin ka dhicin maanta cid kale idin ka dhicin Soomaali oromo way isu gurmatay koodi waxa uu gurmaday fiiri ki waxa uu gurmaday beerta xagaafi ki geela la joogay kii maxaa la dhahay maxaa la dhahay wuu isu gurmadeen gurmad bay isu gaadheen annaga laakiin maanta waxaan maraynaa inaan dhaas ka fiirsano inaan anaga dhaas ka fiirsano ama Soomaali aan joogno ama dowlad deegaanka aan joogno dadku waa dad Soomaaliyeed nin kasta ehelkiisii wuu joogaan meel kasta wuu joogaan kala kishana deegaanka Soomaalida wuu joogaan dhinac kasta Soomaalida wuu joogtaa annaga waan la qalqaybii waan kala qoqobay maanta waxaan maraysaa markay yey inaan naga dhax bilaabato annagina la cuno maanta aad baan uga xumahay videoyada argagaxa leh oo la isku dirayo meel kasta lagu dirayo oo meel kasta aad ka daawan kartaan cid kale isma laha video waxaan idin tusi doonaa nin kale dhahay lama magarsa oo ninka ah deegaanka oromada madaxweynaha ka ah iyo ninka hadda madaxweynaha ninka ra-iisul wasaaraha prime ministerka laga dhigay waa ilmo adeer oromo isku yihiin intaas ka sokow waxa isku yihiin maamulka ay ka soo wada jeedaan oromo isku yihiin wuxuu yiri abi axmed wuxuu yiri waxaan geynaynaa ciidamada federaalka geynaynaa waxaan fiirinaynaa buu yiri aan xadka Soomaalida iyo kala qaybiya iyo oromada ayaan fiirinaynaa oo ciidamada federaalka u direen haddana ciidamada federaalka halkii laga geyn doono maxaa ka filanaysa ciidamada federaalka Ethiopia ogtiin kala bad 185 oromo weeyaan 185 oromo Allah way aad baan uga xumaa maanta dhibaatadii halkaas deganin anaga isku mashquulsan daba isku shidnay dabkan maanta isku shidnay isku holcinay oo anaga la isku keen mashquuliyay oo laba qolo la naga dhigay balaayo iyo balaayo la iska dhigay anaga maanta waa kana sida maanta maxaa la dhahay kilanka shanaad maanta oromo waxay aaminsan tahay dadka halka dadka la dagaalama dadka xitaa la dagaalami doona ama la inay leeyihiin dad xamar laga diray video waxaan daawaday la isugu keenay dhalinyaro meesha nin oromo inta isugu keenay uu leeyahay inta meel isugu keenay uu leeyahay jinacsani digdigan nagaas kale hargeysay nagaas kale boosaasay nagaas kale waxaas oo dhan nagaas kale xoog baan la naga haysta maanta cududdeenii oromo haddana way soo laabato waa inaan ka faa'iideysanaa wallahi halka ka hadlayaa macnaha dhalinyaro la isu keenay videogaas ani hadda ma aqaanin idinka luuqadooda garanaysaan ma aqaano aan lagu khudbeynay lagu sheekeynay cadifadii lagu abuuray ayaga lagu dadduray annagana lagula dagaalamaya annaga markana looga faa'iideysanaya maanta fursadahana looga faa'iideysanaya waxay tahay kow annaga dad isku dhinac mali soomaali haddana sac labadiisa gees labada gees oo lo'da waad aragteen ma laga yaabaa inay isku yimaadaan waa maya halkaasaan taaganahay midnimada xamar taalla ayay waxay ku xidhan tahay maanta qof kasta oo soomaali oo adduunka meeshuu kala uu jooga in qof kasta oo soomaali meeshuu jooga xamar midnimadeeda ayay ku xidhan tahay maanta halkaana dhalinyaradu kusoo qori doonaan bliis waxaan ka codsanayaa 240 qof ay daawanaysa 240 kaas qof oo isoo daawanaysa walaalayaal waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibadiina u dirtaan aad ku invite gareysaan arrintan tada taxaasaasiga dadkeena Soomaaliyeed oo dhiban oo qoriyihii laga aruuriyay fiiri qoriyihii laga aruuriyay maamulka deegaanka Soomaalida qoriyihii ka aruuriyay mar hore dadkan kala tashaa shacabka oo la leenayo qoryihii ay xoolahooda ku ilaashanayeen anoo eeguma soo jeedinayo wax maadaama arrintan arrin hore ahayd ana hadda maanta ma eedeynayo oo maamulka Soomaalida ayaa dhibkan ka dambeeyay ma dhahay waan ogahay iyagana dagaal baa ku furan ma fahamtay madaxweynaha deegaanka dagaal baa ku furan
dagaal afargeysooda ayaa ku furan maanta in uu ka hadlo arrimahan oo kale. Maanta maxaa la dhahay siyaasad ahaan hadduu uga hadlo ma u suurtagelayso, waan ognahay. Dagaalkii lagula jiray dadba uga faa'iideysanaya, dadkii looga faa'iideysanaya dad baa la gumaadaya oo la dhammaynaya oo nag laga siiyey. Waad aragteen sida loo gubayo beerahoodii, aragteen guryahoodii sida loo gubay, aragteen maxaa la dhahay god intuu god weyn laqoday, bohol weyn intii laqoday, bohol weyn intii laqoday baa maxaa la saas loogu daad gureynayay. Waad aragteen kulgii social media, waad aragteen, waad daawateen. Oramada Soomaali joogta in la xasuuqo la laayo weeyaan, annagoo taas ka duulayno. Bakaaraha ayay business iyo ganacsada ay ganacsi ku leeyihiin ayaga in la laayo weey, nac alla aabahood ku yaal in ayaga la laayo waay. Nac alla aabahood iyo iimaankoodaba ku yaal ayaga in la laayo weeyaan. Kuwii darad boosaaso kusoo qaxay ayaga in la laayo weey, nac alla aabahood ku yaal. ayaga in lalaay. Maanta xasuuqa deegaanka Soomaalida ka socda oo arrintaas ay ka dameeyaan ay dabada ka riixayaan madaxweynaha kilalka afraad, dabada ka ruuxayay prime ministerkana waxbu ka ogyahay. Caawa ha laga qoro taariikhdaas, dhul Soomaaliyeed baa hadda ciidamo federaal loo diray buuri, ha loo diray buuri prime ministerka Ethoopia, ciidamo federaal ha loo diro, ha la geeyo buuri. Waad arki doontaana dhulka Soomaalida orama la siin doonaa. Hadday arrintaasi dhici weydo galkaas caasho kasoo baxay caasho. Arrintaas hadday dhici weydo oo dhul Soomaaliyeed la qaybin waayo, baali baa laga soo barakicin dadkii deganaa. Maxaa laga soo barakicin balbalayta dadkii lahaa laga barakiciyay oo la xasuuqo webiyada laga turturay. Tulu guulada hadda ka socota, mayuu muluqay ka socotaa, ma aysay ka socotaa, jinacsani bay maxaa dhahay meelahaas Soomaalida dogto dhan bay ka socotaa dhibaatadaas. Ay ka socotaa. Marka dadka waxaan ka codsanayaa dhibaatadaas ay maanta oroma ay waddo niman la yiro anag ba gadaal ka riixay. Dabkaas waxaa horinaya oo nin fadhigiisu uu yahay maxaa dhahay Minneapolis dalka Maraykanka, Jawhar Maxamed la yiraa, dabkaas uruminay, aa dabkaas hurinay. Dabkaas maanta dadka ninkaas oranay. Marka waxaa xusid mudan hadda lifekan aan daawanay orama ay daawanayso, waan u jeedaa halkan ay u jiraan. Orama ay daawanayso allogi waa kuwana hoos fiiri, orama ay daawanayso meesha qoraalku soo qorayaan afka oramada. Laba jaakad bay wataan. Orama dad ka xun oo ka fulaysan haddii ilaahay googyahay ma jirto. Laakiin aawo annaga dadkii shacabka oo beeraleyda dadka hadda la xasuuqay mar hore ayaa laga arugay. Mar hore haddaan qoryihii iska arurnay, maanta maxaa lagula dagaalayaa? Maxaa lagula dagaalaya dadka maanta qoryaha laga aruriyay? Mar hore maxaa lagula dagaalayaa? Ayagaa qoryaha ka aruriyay, anaa og makhraati baan ka ahay, anigaa degan, anaa wax koog, anaa daqiiqad ula hadla, anaa dadkaygii iyo waalidkaygii iyo maxay dhahay xoolahaygii dhan ku meesha degan yooya. Dhibaatadaas ba anoo intaas la eg maanta ay oroma iyo xasuuq ay waddo, cid maanta ka hadlaysa malaan, cid ka hadlaysa haba yaraata malaan. Video hadda waxaan daawanayay dhalinyarada la yiraahdo Heego, Allaha barakey, ay dhahayaan waxaan u baahanahay Soomaali, xitaa waxaan u baahanahay inay maanta dagaalka nala soo galaan Al-Shabaabta, inay nala soo galaan oo xasuuqa shacabka lagu wada kala hadla. War xitaa oona lifaan u baahanahay iyagoo dhahay, waayo cadowga Soomaaliyeed waa hal shaatiga u qabana lama garanayo. Cadowgaas maanta lama garanayo shaatiga u qabo. Cadowgaas maanta shaatigu uu weyn yahay lama garanayo. Nin kasta maanta wuxuu noo soo xidhay shaati guduudan iyo shaati cadaan uu noo soo xirtay, annaga ma garanayno. Marka annaga waxaan isku mashquulsanahay ree hebel, ree abukaate, ree ilmi hebel, ilma garac, waxaas ku mashquulsanahay maanta.
waxaasa ku mashquulsanahay samada garan ma fahmtin maanta taasa ku mashquulsanahay warnimay aan kacno maxaa dhig la'aanta idin dhigay maxaa maanta dhig la'aantana dhigay war maanta isbeddelkaas aad aragteen iyo gumaadkaas aad aragteen oo ka socda maxaa lahay maanta Soomaalida lagu lahayo hal nin baa xasuuqas ka dambe Jawhar Maxamed Balaadha wuxuu fadhiyaa qofkii macluumaad badan kala socda arintaas halka ma lay fuga soo qaban doona arintaas wax badan ku arama maanta wayna dhameysay shacabkii meesha jooga way dhameysay hantidi way burburisay annagana maanta waa isku mashquulsanahay waxba dhin mala qofkii dadka meesha wax ku soo qoraya oromada naca la aboodka yaalka wax ku soo qoraya blogana idinka saaray maanta fursadana lagu haystaa dhulkeenna maanta dhulboob baana lagu hayaa waa kan ha iska celiya ninkii daraa dhahayay Itoobiyanimada anadoo ku faanina iska celi oromo hadda ha iska celi shalay wuxuu dhahay Itoobiya haddaan Itoobiyanimadkeena ku faanina car oromo kaas Itoobiya maana ka yeesha maanta carmo kaasaa ka yeesha shacabkaaga adaa gumaaday adaa dhulka hoostiisa ku xidhay adaa qoryihii ka aruuriyey maantana dabka waxaa la gubayaa maxaa dhahay guryoodii miliis la isheer garay codsi waa hala isheer garay raggaad shalay dhahaysay Itoobiyanimadkayga waa ku faanaya maanta wakaasa waxay ku qabtaan ana hadda ma ku dhaadanayo ma ku faanayo maxaa la dadkayga la xasuuqayo qof farta inaan ku fuuqo ma jecli ma fahmti ma jecli dadkii mara gaduudan bay wada xadheen sidii maalinta 14 Oktoobar mara gaduudan bay wada xakooda xadheen kooda xadheen shalayna waxay lahaayeen waxaan ku faanaynaa Itoobiyanimadka aniga bal calool xumada hadda ilaahay kugu dhaarshay nin shalay ku dhahay Itoobiyanimadkiigan ku faanaya maanta inay Itoobiya xasuuqdo saxmiya mal ilaahay kugu dhaarshay rasuulkiisan kugu dhaarshay dad muslimaan nahay nicib ka badan baa jirta oraba maanta calankeeda mayna bedelin maamulkeeda mayna bedelin bal fiiri maanta hadafkay lahaayeen way gaadheen xaqba maanta waxay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin inay dhulka Soomaalidu degayo dhan xoog looga haysto ay dhaheen Hargeysa naga iska la jijiga iska badaaga bal qiyaasadi Hargeysa naga iska la halkaas maanta oran taagan tahay bal ilaahay kugu dhaarshay dadka halkaas laga dhaadhacsiiyay Soomaali galbeed maanta dhibaatada haysta iyo gumaadka lagu haysta maanta Soomaali galbeed la haysta anaga u geysna I'm sorry wallah aad baan ugu xumahay amse ma fahmtin anaga maanta waa arumayni maanta magaca Soomaali la baro maba ahaba waxaan inaan ka hadalaba ma inaan ahayn laakiin nasiib wanaag waxaan hadda maanta social media halkaas intaan soo fadhiistay la qalqalinay waxaan ogahay maanta cid maxaa lahay ar hadalkaas maxaa lahay Soomaali ma qanin nisan jirin abu wiilka baraadir waan ka saaray abu hebel ninka ugu qoranta blog baan saaray ka seexo oo oromka waa jawaasis annaga maanta waan is eedanay farfar ku fiiq baan noqonay ka kala farka sanad ka gali baan noqonay meel kale waan is waxaynay annaga maanta dhibaato is gaarsiinay dhibaatadii maanta aan is gaarsiinay oo oromada lagu maxaa lahayn innaga isku haynay maanta waxaan naqa dulduleelkii annaga iyo inna la xasuuqo bal bini aadamtinimada waxa ka baxsan oo videoyada aad aragtay oo la isla waday social media la soo dhigay yaa bal ilaahay ku dhaarshi ka warran mid ka hor mahar walaal mid dambe jira ilaa hadda xasuuqa wadaan arama ilaa hadda caawadana xasuuqa wadaan iyo haddii qoryaha wadatay
dadkii waxaan sameeyay deegaanka oromada waxa la sameeyay shacabkii ba intii dharkii loo bedelay ba waxa la siiyo qoryo markaas la leeyahay kaciya kaciya awi magaaladii baa bilaa Soomaalida deganay awi awi idinkii mala sanawo waa ku inta ku soo daldalay magis inta baabil ku soo daldalay oromo ka soo bixiyay Soomaalida deganay waa ka inta afti loo qaaday maxaa la dhahay sidii ay maxaa la dhahay deegaanka oromada lagu raasiyay annaga maanta haddayna iskacinin haddayna isgubaabin haddayna isgubaabinina laabta garaacan yaa inoo maqan inay maanta oromo nasoo haweysato annaga halkaas dhigna sida siyaad barra u qoray af soomaaliga luqadda ay ku hadlaan oo guddi halkan uga diray على وقت كورساتو حبشدو واحد رابع مهما فاجلت وحالا إذا حبشدو أفكا كو دونكتو أي كو غني أفكا كو دونكتو أي كو غني أنت أفكا كو دونكتو أي كو غني أنت والله في سماه ما خلاص ما أنت عبد محمد عمر حبش أفكا كو دونكتو أي كو غني أنت أفكا كو دونكتو أي كو غني أنت حبشي afka ku dhunkatay oo ku kula waxaynaysay ma maxallahay maxallahay ay ku qaninte anyway waxaan u baahanahay qof aan soo qabto arintaas wax badan kala socdo ayaan u baahanahay waxa kale oo in ka codsanaya walaalayaal haddana dad Soomaali ah isku diirnaxayna inaga haddana isku nixin cidina nooma naxayso ilmaha ay riyaal intiinay daawanaysa video-ga hana loo share garee war hal kac war kulligin live ka soo gala war kulligin oromo maanta dadka way dhameysay war live ka gala war meel kasta ka hadla war arintan hala dareensi war waxaan kaloon ka cabsada dawladda federaalka Soomaaliya war arintan si aqliyaysan inay u fargeliso dawladda Soomaaliya arintan si aqliyaysan inay u fargeliso arintan taata ay uga hadasho prime minister Ethiopia Soomaali galbeed ahaan kuma dagaalamayso maanta Oromiya waxa ku dagaalaysa Soomaali waa Soomaali kulligan fiidiyada waa wadaatay ayuu dhahay Soomaali Soomaali wax naga galay malahan ayuu dhahay ana daawad Hassan عيدك صغوني يا الو السلام عليكم عليكم السلام ما حكى حكى عطنا مجدي جينا تكبحنا ما دام ضدك ضاونا يا والله الواحد وهابين ويان هذه ورهتا اوكي حقنا قال سؤال لسا وحق سؤال دي استراليا وران اوكي ما حد والله الفرس حتى حسوق الدجان كصومالي كصعود صومالي قلبت ورمضان يكون والله ولا الحسوقة سدوا أيار ولا صعدة مر والبنا أخبار دق دق أيام كهلا وحرا وحلا لقنا حو إلا مالتي وبلا مي إلا مال كمانتها حسوقة سومالي وحويد فيسبوك لقها اللي يمو يعني ولي وحف على مجرو ولا سمين إذا ما دي ليو بوليس كا deegaanka masuulka aha iyo madaxweynihii umada masuulka aha labaduba way arkayaan ciidamadii xataa iyadoo dhulkii la soo galiyo masuuliyiintii la leenayo in waxa dad masuuliyiin xataa la leeyahay dad masuuliyiin xataa la leeyahay ha waxa la yidhi Cabdullaahi la dhahay oo maxay in gudoomiyada mid ee gudoomiyada nabadgelyada waxa way noo badan oo masuul la leeyay dawlad waxa way ma garayna wallahi
سفيان يود نيمان هلكن كلا هذا سفيان وحوي دب جمار وصودا هري هبي وصودا وحوي وحكر الجوكسني أنا معها أرام إلا مالك ما أنت أنا ما بره ما يسمى إني ما أنت بودك مسؤول كتاعي ما رومي يسمى وحكي قادة وحكي قادة خير هذا كيف الدقيلة إن أي أرام تطلعين أسي أبودي على تطلعين أسوي بيجابين ورومي يسمى ليهم بقى ويبقى الدقيلة هاي بقى ها ما بتجوكسني يا أبو حوي متى كلا قومية بدن بقى أرام هذا حدود له أمحارة حدود له وحالة حياة هذي عنفر قومية بدنو إثيوبيانا حدود له ومتي كره كم بدر غاريسو حتى كم بدر عيسو وح أسو أردي سوا سومالي وحلاقي كرلا ينوا سومالي أدي سلاسة تهدر دول كنيس والبيو جوعان تعبان سامي جرتو إد حتى سارو وجا مدارات سامي جرتو بحوي والله لا أنا كا سأي وحيين دين على سارو حوي وي على التعبة مروح على اللي يوحى دبادة كسو ودا محايا هذي نمكي إن تقريقي مروح على اللي هاي محايا هذي تقريقي وان عناية سو وحايا نوحاري واسو مالي وحوي قماد ما يراني يو وحوي دوانا نعسني مخر تأسو هو يتويان مدحوينها عبد إلي وامل نعسني وحوي نعسني متي وقوينيد باكرنا هذي وحوي ما انت تدكا لالين يا وددكو مسؤول كاها تدكا لالين يا وددكو مدحوينها وواها dadka la leenaya waxa weeyaan dadkii uu iyaga awgood kursiga ku joogay dadka la leenaya waa dadku sharafta iyo xisiga iyo karaamada uu ku lahaa wax weey maanta hadii dadka la dhameeyo hadan inaad hor hadan yar ka dhaxgalo madaxweynaha deegaanka Soomaalida anu maadaama hadda beeska laga hadlay uu keygayahay qofka saxan ku codsanaa inuu ilaaliyo maxan dhahay maalka madaxweynaha deegaanka sidaan ognahay dagaal لين عصومالي ذيك قصة عدي يكي كرو أرامضة دقال بضم باكوس عدي يعني واحد نعم السنة هاي هاد يرتان إنه نعرمها سونا أد ونصيب رير وها ذيك كرين أسوء إلى عشان يكورس جيسة أنا أساسا نعم السنة ولا المدحوين هو مدحوين هاي جويان وحوي أنا وحوي أنا أروح أنا هينين ريج بتجان هاي المدحوين هو مدحويني عن طارني ويان وحوي المدحوين هو الشعب كله الإسقى مسؤول كأه وحوي ما أنت الشعب كا قف كا جهين كريا هر كعيا ما أنت هذا الكيس صدنا المقلة يا واسقويا مركها ما دام ودد كي ومدحوينها وها أنا أنا لين يو كرسي محو أتريا كرسي وحدي ودي جيجو أول الله يو كرسي وكرسي فدي يو كرسي وحبا وما تريو وحوي ولاك وحوي إن مركا وقلتيها أما أرن أي كبا هذا إن فيري واد أكتر سامها إن دتك بيرليدا حوليدا ها أو جارها أنا هتان كنا هم قبل كأنا إنك سجد النقب ماشي لنا سلحة دي فيق أو بالي لقى سوبر كعية دت أدو ترى بدنا وتجينا أرمادا نحلى أو ما من كأرمادا أنا كم ده لسوبر كعية أو حد يرتم قحطك على ماشي لنا هاي بص إلا يوم هلا أي شيء لقى هيدا دت كاس والله سعت سامها إني قريه مرهر اللي قال رودي مركي حاجة لقى سعر والله سعت سامها رنتس والله صعدة والله صعدة وحيالها عجيب كه وحويان وحيالها عجيب كه وحويان تدكي حتى لين عن تيجي وكله تدكي قريقة هاي محايدة يقولنا الدقال مجري كبت الدقال مجري وحوي وحان وحا يقول مقالة إن قريه ودن لقى قري حتى رجي كده مرهرة لقى قري أنا كوك أنا قول هالكي ودك دك كميت كأها قري أنا كان حاليا محكول هاللقى قري إني من كسر إسكيل عليو واللقى قاضي وحنا هستعيد إنك نقول إسكيل ما هو كده قال أنا وحوي أنت حتى رجي كده قال لي ولا حري قريب ولا حري ويحل حريين ويحل حد على هذي ويحل حريين دك وأنا ماذا اللاي أو سان كذا أنا كل شيء ويحل حريين كل قط ويحل حريين ما أنت تمر حريين ما حكولنا إذا محكمة مسارين دك إسكيل ويحل حريين تمر خوال الوحوي إن على النم ذحوين إن حبا ولا ينمي واسع عبر وين حتى سياسة دار حتى هدول التوس سياسة دار حتى هدول التوس سقوط دجال من ذاتك الشعب كقريه ده الله سيجي أسكي علني صما أنا شرفت وحوي شرفت وحويا ولا شرفت وحويا وحويا عبد إلي ومذحويني كل ركشنا ذويا وحوي إن وحي وسمية أم حمام وسمية أم وحي هرو دعي كما حلينا أو مرة منا أنا وحي هرو دعي سوق القادنا أو وح كسر وارد عن أو مدح حالي كان سخر دي سح مدح الله بذا هو كان عن لكن تمام تتهاجم بنك حلينا
tamaanta taagan waxa weeyaan haddii khalad hore ka dhacayna waxa weeyaan tii uu ku sixi lahaa khaladkiisi hore haddii uu wanaag hore sameeyeyna waa tii wanaaggiisi hore uu ku xoojin lahaa maanta madaxweynaha waxaa la gudboon madaxweynaha in ciidamada iyo shacabkaba uu si toosa faraha uga qaado uu yidhaahdo waa in xuduudda aanu nin orami kasoo gudbin ama askari ha ahaado ama federaal ha ahaado ama booliis ha ahaado ama shacab ha ahaado waxa weeye kirka gebigiisaba waa in xaalad degdega la geliyo ayaa la gudboon madaxweynaha bas waa sax inaadan aad baad u mahadsan tahay dhalinyaro badan oon aqaano oo deegaanka ku sugan baa halkan aan uga jeeda ayagaa rabaa inaan si fiican iyagana sidoo kale aan wareysano saacadihii u dambeeyey wixii kasoo gudboonaad aad baad u mahadsan tahay inaadeero soo dhowo waaye inoo wareyso kuwaas inoo wareyso ana warkooda balaan maqla aad haye inaadeero igu jar si loo jaro ma garanayo igu jar ma aqaane weligiiba soo gelin baasna basuute tamaba go aya maxaan uga jaray ma ka baxday wali waad ku jirtaa wali waa ku jiraa inaadar wali waa ku jiraa miti ha uu ka baxay iminku ka baxay awi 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 asxaabtii kale haddaan rabo inaan soo qabto war waxaan ka codsanay videoga halay shargaray warilmaada riyaalo caawa waan idiin baahanahay videoga halay shargaray awey maxamed huno awey bahalka maxanaha meesha laga jaray waan garanayaa laakiin meeshii kansalka oo dadka aan ka jirayay qofka ku jiray dad kala soo macnaha dadkii videoga daawanaya baa koray soo fura marka gacanta hadday ku dhacdana qof kale awey maxamed war wax war meesha xabashi baa ka buuxdaba xataa xabashi baa daawanaysa ka waran ilaa hadda dad shargaraynaya ma ujeedo ilaa hadda annaga waxaan weyaan waxaan maxamed huna waad maqnayd ciid baan hadda waa ciid baad ku xigtaa naciima lovely adigana waad ku xigtaa laakiin dadkana daawanaya ha naloo sheer kareeya videoga dad baan u baahanahay badan soo maahan barnaamijka si aan cabdiyow taleefanka u sheeg dadka markaad solifaid garayso taleefanka waa inay jiifiyaan auditoorka taabtaan intay furaan meesha wareega waa inay wareejiyaan dadka aad soo qabanayso inaadan cabdi oo aad baad mahadsan tahay safar baan iska ahay meegar khadxun baan joogaa raali noqo magacaygu waa iid waxaan ahay waa weriye ka faallooda soomaali galbeed arrimaheeda aad baan ula socdaa si fiican aad imaqashaan u malaynaya si fiican inkastoo yaro gogoy waan ku maqlaa laakiin cabdiyo may maqashaa ha waa ku maqan lahaa soco cabdiyo walaal haddaad imaqashaan oromo dadkaay maanta laynayso soomaalinimay u laynaysaa uma laynayso reer hebel iyo qabiil uma laynayso dadka oromada ah oromadu ay laynayso maanta oromo waxay ogaatay etoobiya in ay dadka ugu awoodda badan tahay oo etoobiyadii ka awood badnayd soomaalida ay ka takhlustay soomaalidana ayna biyo u kabanayn dad iska daayay waxaa lala wareegi waxaa lala wareegi waxaa lala wareegi dhagax buur iyo jigjiga ayaa lala wareegi si fiican ciid khadka ayaa ka xun
mid khadka ayaa ka xun, khadka ayaa ka xun, aad baan wax maha, khadka ayaa ka xun. An laftarkayga new application baa igu furan. هلا هذا وحا حرا اوي عيد وحا كحن خدك ايا كحن وارونتي ما انت اورما وحي امن سنت هاي سدو شاقي عيد وحي امن سنت هاي توب بيدي كلاني كتا خلصتي اورما ما انت انا عيد كلا بيو كبنين امن سنت هاي وارونتي وارن تاس ارن لأوكي هاي ويبا ارن لأوكي هاي كما قال يعني كاسخاتك او يا رجل دتك قال هذا انت انا سي هذا نروح مع والله والله كحمة ما انت ليك كاس ما انت من غير نساء افتنك حتى ويغير هذا هلا شير قرا يعني العجسن يعني العجسن حوا خدك علدة حقه فرصمضة خدك يحبا شري يعني العجسن الفيديو وهنا لا شير قرا ما قبنا يا محمد هنا ودت كده نسوق بطلع كل جود تدا حاجة بدك عبد الشخص المقصوقة بتاع او يا سيدي كرو سوق قبطه يا كرو سوق قبطه برنامج كان سي ودانينا وان عبد الرزاق سعيد وكا قاده صاحب ايي قبن ويسي وان كسو وعي هلا شير كري فيديو مر فيديو غن دوت قبن ويدي محمد هون ود قبن ويدي ولا لون كسو وعي ود قبن ويدي مركل ان جانس كسي ولا القبو اوكي عبد الرزاق سعيد ما سنت هاي واير مشغول سنت فيديو ولا نو شير غري جروبي دا نو جي جروبي بدل اكو جيت جروب قوت قوت حتى كي شيخ عشان نو جي ورير بوي نجي كي شيخ عشان حتى نو جي وا شيخ عشان حتى صمال واي هلو ام بي اكريس ارى ما كبو حدا بيتي هلا هو قوست ها هلا هو قوست ما خليفة هو أنساق بتنتكو جواب الله هيبة محدين جروبي ده نوجي ما خليفة الصقة من هنا عبد الساق هو أكتر أرمودا حق جوا عبد الساق هو شقاته حق ودك أنت يقول بدينا أرمودا حق تاعي أنت هلا الله ينن وأنا فرق على كام عبد الله أنت يحاول وين بغشها تفي عم نكون مغنا أي برنامج كو سعادة البرنامج كده محل أخبار النجاح يسمى محل دجال ك لقولي جردات كصومالي الدجان صومالي كالبيض آت كأرمدة أو جمادة صومالي دجاك صومالي ده ها خدك كاي عروس وأم ولا يعني عتك الجوجايا ما دي مغشون سيف عوامكم مغلق خدك يقول في عيني هدول هذيك كحمي كسعة
ما محاد كلا صعتها البرنامج كاس وحما كلا صعتها ورك مهمت دي سيشاك سيان سؤالها كاقة شوابه ديقان كالصومالي دا لباتب بضم باك صعتها او صومالي قلبيت ورمضو حسوق بضم بكوها يسدد كاس ادبا اللوغو ماذا يعني محاد تلوت كسو كردين يسدد كاس صومالي دا اولا لين اولا لين ما أرنتس أن كرقة من كان دكاس وأن كل تلين إن أمس هنا دكاس دبعت دكاس إنك استوعبت كذا وجوجا أيوة وحن كيف أمريكا قلت شباب يا نيو هو رمضان رجع أتبن أروح من دت شعب الصومالي حسوق مرة والبا أنا دليش وحن صار إن مدحونها ومدة دي دي ساي نكاس وحوم لنا يا دي أصلا مسؤول كعدد كان الله ينجو سألوا ترز روسارة عصبة دكتور أبي أحمد xushiga inuu lahaa ama ku hadal dhawaaqay in Soomaalidu waa dad la qaban karo yiri oo madaxweynadu haddu wax u sheego waa dad hadal maqlaayo laakiin oromada wuxuu yiri waa dad meel jeestay hadii ay maanta go'aan ku gaaraan ee dagaaltamaan lama soo celin way aqal xun yiin marka niyo in ninka hadalkiisa sarbaabta ku jirta laga faa'iideysto weeyaan de Cabdi Ilaahay niyo dadkan uu New Boles ka dhigtay dareeska ka furo dadka halayaan waa la iskaari oromaan waa sax waa kula qaba fikirka fikir aad wanaagsan weeyaan waa run oo hadalkaas hadda aad ka dhawaajisay oo dad badan halkan ay ka maqlayaan oo ah inuu yiri oromada lama qaban karo yaa waa iska cadahay dagaalkooda ha wadaan weeyaan soma oromadu asaga afkiisa ka yiri oromadu waa dad aqal xun biiri oo madax adag mana qabsamaan biiri hadii la dhaho hal la joogo dagaalkii dadka dariska laga daayo dadkan xaal dhahayaan wadanana walaalaha Ethiopia hal laga daayo ما مقلايان هذا البيري يعني لسكو دالين مركو حايلا ميتاينو معناها سيغ لفتي يسا قرب سينا ايو دايو اسكا عدو قربو سينا بيكوس ننكا كدا طبا اراما عدقان ان عدير كاا ما انتا مقران ايسا هادا انتصالي ركو سيو ارامادو انتي اي مداهراتك اي رفاتك اي قرعدة اي ودي او دادك اي لين ايسي ننكا لنها مدحوينو هو دا مؤونا نحلي جرين كمونا نحلي جرين يندو كفير سنجري صح لكن madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu sameeyay dadkiisu u xilxilay dhulkoostiisu galiyay dadkii shacabka oo hadda dadkan la leenayo qoryuhu ka aruriyay fiirya qoryuhu ka aruriyay maanta waad aragtay fiidiyowyada la soo dhigayo YouTube-yada Facebook-yada la soo qaartay Soomaa haddii maqashid codkaadu waa iga googo ayaa adigoo raali ah igu soo xirin kartaa ya ee wadna santiin hal share gareeyo ee barnaamijka ya kala soo qabtaa Cabdirsaq bilis hal share gareeyo Cabdirsaq wuxuu leeyahay go'di family ayaa ku xidhan war waa ogaahay dadka dhan meesha lagu xidhan war faan war adiga عبد الرزاق محل هنا قلال بدن جيس ولا قدرنا باك قلال بدن جيل قلكي شغال تقول ما ذكرنا مالنا يا بيتك قد كما أنا جاي يحن قد كما عطي كما جوجايو عاد فتح دلمر اول وان كان قاد ولالكي اوكي انا مو خدك يحنيها عودك يحنيها معناها مساء صفي عمر صفي عمر لاي مقلا دتك داونايا دتك داونايا صفي عمر لاي مقلا عودك ما غوغا ايا او سيده هدا ويلك هدا و شيغي ما عودك ايغا خن او خدك ايا ايغا لي تمس علت كلا جرت خلاص انا اوكي مي مغصب عمل لي مغلا اوكي وانكم مغلا اوكي ماني خدك يا جماعه
ninkii kale ninkii hore ayaa la suuqa. Hawa binti sadaqadka kama xumaa. Okay, marka dhibaatadaas hadda maanta degan oo maxaa dhahay kilalka shanaad maanta ka socoto waa dhibaato laga sugeysan. Markuu Abiy Axmed uu ku leeyahay oramada waa dad aan la qaban karayn, maxaad ka dhahan kartaa? Soomaalida waxba loo sheegi karaa buu fiiri, laakiin oramada waxba looma sheegi karo. That means waxaan dagaalkooda ha wataan. Dagaalkooda mubaarak cali xasanaad baan kuu salaamay walaalkay. Yaa kalaan soo qabtaa, waryaan soo qabtaa oo arrintan dad. Cabdisaaq dhibkayga daade walaalo, dhibkayga daade saddex jeer baan kusoo wacay. Yaa diyaaran soo qabta arrintan. Okay. Dadka qaar baa dhib meesha ka wado arrin Soomaalida. marka dhibaatadaas intaas leeg maanta oo halkaas ka jirto waa mid anaga nalooga faa'iidaysanaya, annaga ayaa nalooga faa'iidaysanaya. Fursad maanta waxay u heleen orama maanta inay qabsan karto. Waxay dhahan tigree baan ka awood badanay, Soomaali biyama uu ka banayn arfiid wala firs. كل سوق قبيلين هل قف هذا نمرهم وأرين لا يجابوا ندوا وين أو إن منك وضيع شوا وين أو وين أو أرمها محبطا كلا السعودية بعربنا إن مش النص قلنا كل وين نداونا يعني لكن فرصة إن هو هلا من دوننا رويال سحنوك سوق قبيلين يعني. وارن قويل كبنادي روحوا القف أرنت أنت تدا تأرنت كل شيء جاية ساقبة نساق سعيد أوكي حان ساقبة يا حان ساقبة يا حسين علي حسين علي كان نين أضيع كلي وأحبذ الله صعدة وعدت فيديو كان الله شير كري يفتين كحد هاتو صوبته واح قبانا يا ملحن من يو دكان اوكي تسليم انا ما سوق قلت لي راسك
khadka ayaa go'an ku soo laabtay khadka ayaa xumaaday waan ku soo laabtay markaan ku soo laabtay hadda khadka ayaa dib ugu soo laabtay maxamed marwaan ma hadda hadeen saaxiibada يا كلون سوقبتان وعليكم السلام دلمر كل جن وعليكم السلام ولا لا تبنكم سلامي وارن عيل بان ودل والله الصومالي ضمير ملك وحن وحبا أهن أنا قدم ما أنت طن وحن وعمها إن أنا كم مشغول صنامة والله وهالكاس بيم وحالي حالي لحول ب لحول ب إن هالكاس بيكلو جورع لحول بهالكاس بيكت هيا لو جورع أنا قدم أنت وحن وحبا أهن كودا مشغول صنامة كل جد marka een dhibaatoas maanta ka jirta deegaanka Soomaalida Ilaahay horta ka dulqaado een oromadaasna Allaah ka qabto oromadaas kali dhalinyaradaas ee dadka reer miyiga ba abaalkooda yaqaan dadkaas qoryahooda in